waxa maanta ku dhawaaqay inuu u sharaxay xilka gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Khaatumo Ibrahim Maxamuud Guure oo ka mid ah xilibanada maamulka baarlamaanka Khaatumo horena uga mid ahaa golihii wasiirada maamulkii hore ee Khaatumo State of Somalia waxa iska soo daba dhacaya musharaxiinta ku dhawaaqaya xilalka kala duwan ee gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Somalia Xamse Xasin Geele magaalada Saxdheer warbaahinta Kalshaale